qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah faad yaasiin oo haatan kusoo baraarugay halista doorasho ee dalka ka taagan iyo dabeecadihii lagu yiqiinay oo uu beddelay generaal galaal oo amray ummadda soomaaliyeed in ay go'aansadaan in hawiyo qof aan ahayn uu hogaamin karin iyo sabab la yaab leh oo arrintaasi uu ku sifeeyey maxaa keenay in jubbaland iyo puntland ay maamulaan siyaasadda dalka mar kastaa islamarkaana wax saameyna aysan yeelan saddexda maamul goboleedka leh ee dalka ka jira xog gaarah ayaan idinkaga haynaa masaajid ay qarnayaal ka hor dhiseen asxaabtii nebigeenna moxamed nebadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee oo waxyeelo xooggan ay ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay gobolka tigreega ee dalka etoobiya iyo musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur oo lacag uu doorashada ku galo weydiisanaya shacabka soomaaliyeed inay u soo uruuriyaan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir sabscribe saar gambaleelkana fro si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa arbaco taariikhdu ay ku beegan tahay lixda bisha janaayo sannadka labada kun iyo koob iyo labaatanka warkii oo dhan aynu ku horeynay taliyaha hay-adda nabad sugida i sirdoonka qaranka faad yaasiin xaaji daahir ayaa iminka ku baraarugay halista dalka ka taagan iyadoona uu beddelay dabeecado horay loogu yiqiinay oo la xihiira in uu iska qariyo kaamaradaha faad yaasiin xaaji daahir oo lagu naaneyso milkiilaha dowladda ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu laba jibaaray kulamada looga arinsanayo xalinta khilaafaadka ka taagan doorashada ee dalka uu wajahayo faa'ad yaasiin oo gerbihiisa ay socdaan madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis loftergreen iyo weliba madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaariyo qorqor ayaa waxa ay u wada tageen madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo xilligan sidii loo qancin lahaa guud ahaanba musharixiinta madaxweynaha ee diidan guddiga lagu muraysan yahay ee doorashooyinka faad yaasiin oo xitaa mararka qaar ay adkaan jirtay inay la kulmaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda kale ee xilalka ka haya dowladda ayaa iminka u muuqda in xafiiskiisa uu u furay cid kastaa oo xal ka gaa gaari karta xaaladda adag ee doorashooyinka dalka uu wajahayo kulamo saacado badan qaatay oo ay yeesheen faad yaasiin madaxweyneha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed loftegreen madaxweyneha maamulka galmudug axmed cabdi kaariyo koorkoor iyo madaxweyne maxamed cabdulahi farmaajo ayay isku tuseen in muhiim ay tahay in la sameeyo wax kastaa oo lagu badbaadin karo hirgelinta doorashada laguna qancin karo mucaaradka faad oo horay uga dhaga furaystay isaga iyo madaxweyne farmaajoba in ay wax tallaabaha u qaadaan baaqyo uga yimid dhinaca mucaaradka ayaa iminka waxa ay ku khasban yihiin in ay sameeyaan fal ay isku dheelitirayaan ayna ku muujinayaan in wax walba ay dib ka saxayaan islamarkaana waxa ay xaaladan ku soo aadaysaa xilli wax ka yar bil ay ka harsan tahay muddadii loo ballansanaa in guud ahaanba dalka ay doorasho ka dhacdo taa oo ilaayi imika saansaanteeda aysan muuqan waxaase si dhinaca kale suuragal a in fashil uu ku dhammaado jadwalka labaad ee ay dejeen guud ahaanba guddiga lagu mudansan yahay ee doorashooyinka oo ku saabsan in senatarada doorashadoodu ay dalka ka bilaabato jenaraal galaal oo ka mid ah jenaraalada soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano dalka ayaa u soo jeediyey ummadda soomaaliyeed in uusan hogaamin karin shaqhsi aan kasoo jeedin beelaha hawiye isagoo hal sabab ku sifeeyay arrintan la yaabka leh jenaraal maxamed nur galaal oo oh ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha hawiye oo ka dhacay oh magaalada muqdisho ayaa ku teliyey in soomaaliya hogaanka loogu dhiibo beelweynta hawiye isagoo shaaciyey sababta arintaasi uu ku keenay waxa uu sheegay in beelweynta hawiye ay ugu dad badan yihiin qowmiyada soomaaliyeed islamarkaana ay haatan ku habboonaan lahayd in hogaaminta soomaaliya looga dambeeyo hawiye sida uu hadalka u dhigay markii tira koob la sameeyey waxaa la ogaaday in dadka soomaaliyeed soddon iyo siddeed boqolkiiba ay yihiin hawiye waxaa ku xiga isaaq oo shan iyo labaatan boqolkiiba ah waxaa kusi xiga daaroodka oo sideed iyo toban boqolkiiba ah soomaalida marka la eego ayuu yidhi genaraal galaal isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray waxaad fiirisaan soddon iyo sideed iyo sideed iyo toban tirada udhexaysa marka dadka ugu badan waa hawiyaha sharciguna waxa uu qabaa in tirada badan ay wax hogaamiso marka waa in hawiyaha hogaanka soomaalida uu qabto ayuu yidhi waxa uu sheegay in beesha hawiye la yidhaahdo ay tiro iyo tayaba isku darsatay balse waayihii dambe ay wax ka dhex jireen dhinaca talada taasna la saxayo inaan hormuud noqonno soomaali weynna xuquuqdeenii aynu ka raadsano waa wax aad u wanaagsan ayuu yidhi tii dadka kalena aynu ka raadino waxa uu yidhi in eiminka hawiye ay hogaamiyaan soomaaliya waa wax suncad u ah islamarkaana ay xaq u leeyihiin sidoo kale wuxuu sheegay in muqdisho ay tahay magaalo adkaysi badan oo soo martigelisay dhibaatooyin lahaadle isagoo soo jeediyey in muqdisho loo aqoonsado inay tahay magaaladii geesinimada maamulada jubbaland iyo puntland waa laba maamul oo saameyn ku leh jaangooyinta siyaasada dalka dowlad kastaa oo dalka timaada waxa ul si ay qaataan go'aano aad culculus oo saameyn ku yeesha dowladaha markaasi jooga iyadoona dowladda uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo ay ku noqdeen lafdhuun gashay tan ii markii xafiiska u yimid dhowr jeer ayuu xumaaday cilaaqaadka ka dhexeeya maamulada jubbaland iyo buntland iyo dowladda dhexe ee soomaaliya waxaa jira isbahaysi marka dib loo raaco noqonayo hab qabiil oo ay leeyihiin labadan maamul iyagoo soo jeediya qodobada qaar ee dowladda ka soo baxa in uusan u cuntamayn shacabkooda islamarkaana aysan u qaadin axmed maxamed islaam axmed medoobe oo dib loogu doortay dhowaan magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka jubbaland doorashadiisa carqalad weyn ayay ku noqotay dowladda cunuqabateen ayaa la saaray iyadoona si kasta oo loo cunaqabateeyey axmed madoobe adkeysi uu sameeyey taasi oo markii dambe keentay dowladda in muddo labo sano ah ay u aqoonsato madaxweyne ku meelgaar ah inkastoo taasi loo arko inaysan shaqaynin islamarkaana afar sano uu qaadanayo axmed maxamed islaam axmed madoobe axmed madoobe dagaalo kala duwan ayuu la galay dowladda welina dagaal culus ayuu kula jiraa oo dhinaca doorashada go'aanada kasoo baxa dowladda waa uu naqdiyaa mana qaato amarada ka soo baxa dowladda deegaano ka tirsan maamulkiisa waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka wax saameyna kuma yeeshaan dagaalka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka jubbaland laakiin sidaa o ay tahay axmed maxamed islaam axmed medoobe marka uu fagaarayaasha ka hadlayo waxa uu caddeeyaa fikirkiisa la xiriira dhinaca siyaasadda سيدا سلمي دا مدعوين أمام الكابيلان سعيد عبد الله الدنيا يا كم دا سيدا وين أقوم مع جكسن خاض اما دولة فيدرالكا <applause> الكوستاريكا waxaa markii la dooranayay saciid cabdulaahi dani dowladdu ay isku daysay in faragelin ay samayso laakiin puntland ayaa xilligaasi hawada iyo baddaba xirtay iyo xuduudaheeda dhulka waxaana taasi ay keentay in siciid dani oo dowladda ay kasoo horjeeday uu soo baxo markii siciid dani uu soo baxay waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo uu ku muujinayo <muchos> in marnabo uusan doonin in dowladda federaalk soomaaliya uu u hogaansamo si la mid ah sida ay ugu hogaansamaan maamul <muchos> goboleedyada dalka qaarkii waxaana sidoo kale soo baxaysa in labadan maamul ay guul siyaasadeed mar walba ka gaaraan dowladaha markaasi jooga iyadoona taasi loo micneeyey inay yihiin maamullo isku xiran oo go'aan rasmi a leh saddexda maamul goboleedkaleh ee jubbaland ee kasoo haraya iyo puntland waa koonfur galbeed galmudug iyo hirshabeelle waxaana maamuladan ay si joogta a ula kulmaan tacadiyo uga imaanaya dhinaca dowladda waxay ku shaqeeyaan amarro ka soo baxa villas soomaaliya iyo taliska nisa iyadoona taasi loo arko in dadka deegaanka aysan u adeegeen malaha go-aano ay ku diidi karaan ama ay ku qaadan karaan xaaladaha xasaasiga ah ee dalka ka jira waxaana la aaminsan yahay dhammaan madaxda maamuladan in kursigaasi ay geeyeen madaxda dowladda uu uga horreeyo madaxweyne farmaajo oo dhaqaale ku bixiyey waxaase la ogaan karin ilaa iyo xilliga ay tabarla'aanta sii ahaan doonaan galmudug koonfur galbeed iyo hirshabelle oo ay u adeegi doonaan shacabkooda danaha gaarka ah ee shaqhsiyadeedna ay ka gudbi doonaan masaajid qarniyaal ka hor ay dhiseen qaar ka mid a saxaabadii nebigeena moxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa waxa uu ku burburay dagaal ka dhacay gobolka tigreega iyadoo dowladda etoobiya ay arrintan war culus kasoo saartay masjid qarniyo jiray oo taariikhi ah ayaa lagu waxyeeleeyey dagaalkii gobolka tigreyga ku dhex maray ciidamada dowladda dhexe ee etoobiya iyo jabhadda t b l f masaajidkan oo lagu magacaabo alnajaashi ayaa lagu soo waramay in madaafiic lagu garaacay la bililiqaystay islamarkaana laga waxyeeleeyey kabuuro taariikhi ah oo ku aasan halkaasi kuwaa oo ka mid a asxaabadii nebigeena moxamed nebadgelyo iyo naxariis korkiis ha ahaatee dowladda etoobiya ayaa sheegtay in la dayactiri doono masaajidkaasi iyo kiniisad u dhow oo iyaduna ku burburtay dagaalkii socday labadaas goobna waxa ay dowladdu u aragtaa goobo si gaar ahaaneed u baahan dadka deegaanka inay ilaashadaan masaajidka alnajaashi ayaa waxaa dhisay muslimiintii ugu horreysay ee uu ee u soo <laughs> haajirta dhinaca dalka ethoobiya waxaana la sheegay <laughs> in ay dadkaasi taariikh fooq ku leeyihiin gudaha dalka etoobiya iyadoo masaajidkan sawiro laga <laughs> soo qaaday laga dheehan karo in burbur xooggan uu soo gaaray laakiin dowladdu waxay ballan qaadaysaa in sida gu dhaqsiyaa badan ay dib o dayactir ku samayn doonto siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa waxa uu soo saaray qoraal layaab leh iyo muuqaal uu soo dhigay boggiisa faycebooka oo uu ku shaacinayo in xilligan uu dhaqaale ka doonayo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed dhaqaalahaasi oo uu doorasho ku gelayo siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa taageero dhaqaale ka dalbaday shacabka soomaaliyeed isagoo si toosa bulshada uga dalbaday in hiil iyo howlba ay la garab istaagaan si uu ugu guuleysto xilka madaxweynenimada muuqaal iska soo duubay siyaasigan ayaa qeybihiisa dambe waxaa lagu soo bandhigay akoonada iyo lambarada uu qofka soomaaliyeed ku diri karo lacagaha uu ugu heelinayo xisbiga wadajir waxaana caawa si toosa taageero u weydiisanayaa shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad walaalayaal sidaad ogtihiinba ma jiro olole doorasho oo ka maarmi kara garab istaagga dadkiisa adduunku oo dhanna waa looga dhaqmaa in dadka ay u tartamaan xilka islamarkaana ay taageero weydiistaan dadkooda sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay in meesha uu ka saari doono caadada ah in dhaqaale doorashada lagu garo la weydiisto dalal shisheeye taasi osia uu sheegay meesha ka saareysa in dalka uu qaato go-aan masiiri ah oo madax bannaan waxaayaan daro ah inay caado noqotay in lagu faano taageero ajnebi iyo dhaqaale laga helo dowladda shisheeye taasi oo keentay in qof kasta xilka soomaaliya qabanaya uu maxbuus u noqdo ciddii taageerta go'aanka uu kusoo baxay cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa intaasi ku daray anigoo ka duulaya inaan ka xaq dhowrnaado taageerada ajnebiga iyo gacan hoorsiga shisheeyaha ayaan go'aansaday in dadkeyga aan wax weydiisto arintan ayaa noqotay layaab aad u xoogan iyadoo cabdiraxman cabdishakuur lagu tilinayay xubnaha ugu cadcad ee isku soo sharaxay qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka warkii caalamka waanaga intaa oo aad ku maadsan tahay daawashada warkeena haddii muuqaalkan aad damaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale maadsanid